مركا وحن كأمن سنهي دولة قلدن طايا شعبك أي مدحدة واحد بابيسي دشي كتمتي لاو عدي حباشي كسو دوشي بانو كأمن سنهي دولة وحن مغطا إن دادك ميرشا وكل انتان هكا وكلم ميوشنا هكا سنعيود أي وحكو وغيد أي ودتيبا مغطا وعد دولة وحن روائنا يستحضو لكن ميرشا سديد ندام دولة بكا مغطا وندام شمهديد حوي دادك بالالاي magalada caabud waaqi waqooyi gobolka galgaduud dhawaan waxa soo gaaray wafdi uu hoggaaminayay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dawladda federaalka ee Soomaaliya general abdullahi sheekh ismaaciil farrtag oo la soo dhan xulwaana ka tirsan baarlamaanka dawladda federaalka ee Soomaaliya wafdigan yimid magalada caabud waaqi waqooyi gobolka galgaduud ayaa waxa ay sheegay inuu jeedkoodu yahay sidii loo soo xarin lahaa hubkii uu gacan galay shacabka magaalada caabud waaqi waqooyi gobolka galgaduud oo sida sharci jarada ku soo galay xuduudaha deegaanada maamulka galmudug deegaanka shiilamadow iyo duuleedka degmada caabud waaqna ay markaasii ku qaateen ama gacanta ugu galay bulshada degmada caabud waaq qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada caabud waaq ayaa waxa ay ka hadleen waftigaasi uu hoggaaminayay wasiirka amniga ee yimid magaalada caabud waaq waxayna sheegeen in ay tahay wax laga xumaado in dawladda dalka ka arimisay ilaa haatan aysan ka hadlin dadkii shacabka ahaa ee ay laayeen ciidamada dawladda dhexe ee federaalka Soomaaliya gaar ahaan ciidamada nabadsugid iyo sirdoonka Soomaaliya ayna waadeegsadeen shaar dawladeed balse dawladdu ay ka hadlayso hubkii sharci darrada ah ee gacanta ku dhigeen bulshada magaalada caabud waaq bulshada ayaa waxa ay markaasii sheegay in dawladda Soomaaliya looga baahan yahay inay markaasii ka hadasho magdhowna ka bixiso dadkii shacabka ahaa ee ciidamada dawladdu ay ku direen deegaanka shiilamadow ee dowladka degmada tan iyo caabud waaq niman wafti ah oo ka socda dowladda federaalka oo siyaasiin ah wasiirre iyo isugu jira xildhibaano nimankaas anigu waxaan leeyahay marka ugu horeysa magacaas xildhibaanimada waa maqlaa laakiin niman aan naqaan iyo niman nima tala horta sidooda marka hore maba ahayn mana aanan dooran nimana matalaan niman hadda ninkii soo dirsaday iyo ciddii matashaa soo dirsatay marka horena ayaa keensaday haatan ayaga soo dirsaday dadkaana kama turjumaan xoogna wax ugama qaadi karaan xirfad kale iyo wax kale dadka ku dhex lahaayeen oo xushmadoo hadda wax lagu siin hayaana ma jiro dowladda horta dadka ayaa laysay dowladda ama sidii dowladaha lagu arki jireen waxa weeye wax qaladaad oo gasho dowladda waxaa la rabaa inay saxdo inay magdhow ka bixiso inay bulshadas ka bixiso inay mataqaanaayo qoomamayso arrintaas lagu arki jiray laakiin meeshaas haddii nidaam dawladeed baa ka muuqda waa nidaam jamhadeed waxa weeye dadkii baa la laayay magdhowna looma wado tacsiil looma wado wax kale oo loo wadaa ma jidho hubaan doonayna baa lagu bedelay haddii hubka wax rabaa inta soo hadhaw kale miyaa rabaa marka in lagu laayo aad iyo aad si khalada baan u arkaa si khalada oo qaab dan foolxun baan u arkaa way soo ambadeen dad soo ambaday wey qardajeexii awalba ay ku socotay waddanka ay ku joogtay wey arrintaas waa qardajeex marka horeba qardajeex bay ku joogeen waddanka waxay qabteen iyo waxay soomaali ku hagaajiyeen lama arag dadka hadda goboladaas dambe oo haddii annaga naga sheeya oo hir shabeelle la yiraahdo hubka isku dhameynayaan dowladda bixisay shaati bay ku bixisay qolo gaar hayna siisa dadkii iyagiiba isku dilay hubkii oo isku dhameeyey hadday wax ka qabanayso hub ama ay qabanayso kuwaasay qaban lahayn iyagaana u dhow waxa weeye nimankan dowladda lagu sheegaya waa niman qardajeexa waa niman iyagu dantooda u socda qoryo dadka nagii magdhowgiisi baana ka rabnaa ma ay soo qaadin ciidanka ay ku sheegaysa sunna la yidhaahdaa waa dad gaarahay u shaqaynayeen dadkan hubka sharci darrada keenay bay u shaqaynayeen iyaduna waa ku kaalmaysa dowladda federaalka inay macnaha soo dirto wafdi ay ku sheegayso xildhibaaniin iyo siyaasiyiin iyo wax noocaas ay ku sheegayso wasiiro ay ku sheegayso iyadu macnaha ay magacaabatay oo degmadan aan waxba uga oolin ayagoo weliba markaas isla mar ahaantaas ka hadlinin dhiiggii iyo dadkii ku dhintay halkaas oo ku baabay oo dowladda federaalka iyo hay-adniisa ay baabi'isay ayagoon ka hadlinin magtoodii iyo dhiiggoodii midna inay dhahaan hubkii baan doonaynaa meeshaas laga keenay horta su-aasha ismaydiinta mudan baa waxay tahaa in macnaha horta dadkii magtoodii meeshaas ku baaba'ay oo dhiiggooda ku dhammaaday laga bixiyo marka labaad hubkan yaa iskale weeye oo dowladda federaalka ayna weydiinayso yaa iskale yaa lahaaba hubkan horta yaa iskale cidda leh baa la iska rabaa marka hore ma dowladda iskale ma shabaab baa iskale ma dad kale siyaasiyiina iskale oo dan kale ta kalahaa dowladda hana weydiiso hanoo soo dirta qofkii rabtee yaa iskalaha hubkan wafsigaasu aad iyo aad maganaysaa u dhalinaynaa wafti anaga hadda magaasa noo fiican ma ahan
ما وفتي مغني سا لسوء أبابر اللي جري يقمنا عبو أقتقى طسك اللاجي مغني سا والدباتي جي وحل غاس مغني سا كي ويلي تاغين جهي إنا يمادان دها هبكي كيانا واقل ديهين مانا سوء دوينو مانا رحمنو دانا يددك خلو ديقمنا عبو أق مانا دورينو أنا قال الله أفتح بالين هاي توصلوا وين أفتحوا هو جامين يواسك هذانا أه وسيرك أمنك فرتاج بقولك بقول أسولوا وين وياه أنا وحنا سومالي وحنا كنا نروح سوماليات وحنا هاي وحنا كذا سنة دوت فدر عليك أنت سكدي وحك استق الجو الدنيا وقوي قبل كل جدودين لو جبها هي هاي أنا وحنا كده في علينا كبر سوينا وحنا ده وواسك وواسك بعنا كنا حكومة وح ما تأن هاسي مارين أو أن أقول أسكا هين وسير بحكي سوين حلمان بحكي سوين قدومي الدقمة أنا كسوين سيدا يدو بتاعتهم بق وحوي وسير محمد نوك آمية بقى الحمد لله أرتى يدوك هل بدلا بلي لغة وحلي لغة ماش خسارة حرفك بلي لغة اللي يراه ذو وحوى حرفك سو حرف ترى ماهن حولها عن حولا أي لهاين خير عبد وابوها بلي لغة ماهن بلي لغة وحلي يراه ذو وح بولي بولي ماهن هو كانوا حق خير عبد واق أو إلهي أكيني بوها وحوي نور البنا إلهي بأكسو حيصو الصين يو تاسوا مدة مدة إن بحرمان كأيو حلب عنا ده ينوي من تو عدد سوماليات وسود ويننا وسهرنا ستين وحكوا عدنا سعر جاسو أخ إن هو هنا يوحي مشاز حقها أو إلى هاي كنا أي كهذا شد دولدو وحكوا عدنا سعينا يتنضد هل كان شوقة أو دولد سومالي خطر سنة أو سنشرين ضد حدودك كذا شوقة أو دولد أو وحش يغانا يسو dad shacab ah oo ilaahay wuxu keenay dahab ayaay dawladdu laysay waxa la rabay inay taasi iyo magdhow ka bixiso loogana fadhiyay inay marka hub iyo waxyaalahaas ka hadasho waa qadaf waxaana cadeynaysa meesha inaan dawladdu ka jirin ee ay koox qowleysata oo ku mabtay hantida dhiga Soomaaliyeed in ay meesha ka taliso waftigaas waxaan leeyahay waa wafti ani ahaanteeda waa wafti soo khaldamay oo wada khaldan ku socday oo qalda jeexa hub cidii lahayd baan la sheegin ولله يه واشر در ودن كسر قري في هذه الأيام دولة دوحة مقطعين دتك مرشة وكل إنتاج هو كأو كلام من سنة هو كاسنا يد أي وحكة وجد أي وده تبع مقطع وعد مركا ده شعب كل ديجيس وحول ما هم مرش شعب كل إنتاج شعب كنا كمان هذا لكن هو بير هذه النساء قرط جاها شفشر أيو شف عدرها وكسر قري بيتر ودن ك شر عدرها دي وكسر قري بالو قبصة دت باق قبصة دي دتك قبصة دينا ده وحندي كرنا ودخل عام كهلا ودخل دم كمان نيرين كل اسمان أنا أرك أنا جو وفتي اسمان أنا أرك لكن وحوي دكت إيو أفك دكت فقدر وحنا من سنة وحوي هرتوري وحنا أنا مركور من سنة دولة فدرالك إنا محايتو دكت كذا إنا دكت كذا إن لو دورتي لكن وفتي قص واحد كام من سنة يا واحد عدى عن كام من سنة يا عدى فرق بقول حياة مركب واحد كام من سنة دولة خلدن طايا شعب كي أي ما رحده واحد بابي سي دي شيء كت مطاي لا وعدي حباشي كسر دو شيء بينه كام من سنة عدى إذا هذا أنا عادي وربعين تشبه له ما قال هذا عابد واق شركة بيكو وشركة قوينة بحساء ذيك كرنتها الصومالية beeko waxa ay koronto siisa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubaland, Hirshabelle iyo koonfur galbeed. Beeko waxa ay siisa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmada ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airport-ka Aden Cade, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.